waxaan soo dhaweynaynaa idil marka hore kusoo dhawaaqaanta. Waan ku dhowahay Xamdi Abaaye Aadan, kaaga mahadcelinayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha SNTV. Tahay idil, waxaan filayaa toddobaadkii xurriyadda maadaama laga soo laabto oo idii laga soo laabto in heeso wadani iyo jacaylba intaba ku harakin doonto daawadayaasha. Aad iyo aad adoo Alla ka raali noqdo, waan ugu soo diyaar. Waa tahay barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa inta aynu warka idinku daalin. Hees waxaan jeclaan lahayn oo wadani oo Jabuuti loogu talagalay in aynu barnaamijka ku furano. Wax dhaaxa waad aragteen heeso aynu ku furanayno oo jecel ah, balse wadani iyo walaalaheena Jabuuti. Iga hooya markaan.
جوج مدالو هاديات هستان و هس عادي في مبادن مدام مدحونا جبوت كلية مدحونا معها سيونا صومالي صومالي هاي ومدحونا عادو في مبادن رياضة نوحاسة نسي إنه سيرة سبورتسكا إن هبرتي قد يجمع مديرية ما شاء الله لحن كوحاسة كلا هنقاسي وسجن سجيع الونكية تماي ما شاء الله بعلك السبتك مرحبا دي اسماعيل عمر قيل اللي يري نوتشوك مدالو halkaas ay ku dhantaa barnaamijkeena ayaynu ku sii saqeynaa iyadoona qaybihii hore ee barnaamijka ku gudajirno bilaawgii barnaamijka